بسم الله الرحمن الرحيم وعربنا أمد الصوماليات إنا أبيان إنو إن حالة سوق بكارها أي تهي نورمال أي دادك بلشادة كوة قناعصادة إيا كوة قناعصان آيا باي وضا شقين آيان أو دحجوغو عيدان كبوليسك الصوماليات أو مهمت غارة سيي شقادة سوق أساقو عيدان كبوليسك الصوماليات مهمت بكارها أي لاده أي أوغيد أسمي لبسال ديك oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo 12 rugood oo ciidanka booliiska Soomaalida ay leeyeen oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha oo ah in amaanka la sugo suuqa Bakaaraha wuu furan yahay waa goobta hadda ka la hadlaayo oo dadkan oo ganacsanayaan magaaladu waa iska caadi suuqa jawigiisana ganacsigu wuu socdaa ciidanka booliiska Soomaalida iyo bulshadu way wada shaqeynayaan waa xiran oo suuq ahna ma jiro guud ahaan umada Soomaaliyeed inkastoo ganacsi kula bakaaro waxaan u sheegayaa in cid kasta ee tabasho qabta oo ka tirsan ganacsatada suuqa bakaaraha ay la soo wadaagaan saldhiga booliska ama rugta booliska ee kugu dhow ma jirto goob ganacsi oo rug boolis ay u jirto muddo dhowr kilometir ah rug kasto ganacsi rug boolis ayaa waxay u jirtaa hal kilometir wax ka yar marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa bakaaraha cid walba oo tabasho qabta inay la soo wadaagto rugta booliska ay ku dhow ama saldhiga booliska ay ku dhow mana aqbali doono goob ganacsi oo amarka dawladda aanan lagu xirin inay xirnaato cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto waxaan ka qaadi doonaa talaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan waxaan u aqoonsan doonaa inay gacan siinaysa cadawga ummada Soomaaliyeed cid kasta oo goobteeda ku xirta amar aan ahayn kan dawladda waxaan u aqoonsan doonaa inay ka mid tahay kooxaha ka soo horjeeda nabadda ummada Soomaaliyeed.